afar iyo toban maalin oo kali ayaa ka harsan waqtigii loo asteeyay in lagu soo gabangabeeyo doorashada golaha shacabka Soomaaliya sida ku xusan heshiiska golaha wadatashiga qaran ee ay ku mideysan yihiin xukuumadda Soomaaliya shanta dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir kaasoo ka soo baxay shirkii 3 ilaa 9 bishii Janaayo aanu soo dhaafnay Muqdisho ay ku yeesheen hoggaamiyasha siyaasadda Soomaaliya xilligaasna dhinacyada waxa ay ku heshiiyeen in 22ka bisha February ee aanu ku guday jirna guud ahaanba lagu soo gabangabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad oo noqonaysa doorashadii ugu dib u dhaca badnayd ee taariikhda doorashooyinkii Soomaaliya soo maray wixii ka dambeeyay burburkii dalka. Qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ayaana u muuqda inay si hoose u hakiyeen dardargelinta dhammaystirka doorashada socota ee golaha shacabka, inkastoo si rasmi ah aan loo shaacin sababaha arrintani keenay. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo muddooyinka la soo dhaafay bahwadaa ku ahaa siyaasadda arrimaha doorashooyinka iyo go'aanada shirarkii kala duwanaa ee lagu qabtay meelo ka tirsan dalka ayaa hadda u muuqda in ay si hoose u hakiyeen sii socoshada doorashadii ka socotay magaalooyinka Garoowe iyo Kismaayo. Waxaana jira su'aalo badan oo ku heeran hakadkan aan la shaacin ee ku yimid doorashadii kuraasta golaha shacabka ee ka socotay Jubbaland iyo Puntland. Qaar ka mid ah danayaasha doorashada golaha shacabka Soomaaliya oo ay ku jiraan murashixiinta u taagan kuraasta golaha shacabka duubabka dhaqanka ee leh soo xulida ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku kala aragti duwan sababaha sida hoose u hakiyay doorashadii ka socotay magaalooyinka Kismaayo iyo Garoowe ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Wararka qaarkood ayaana sheegaya in doorashadu ay u muuqato inay hakad u gashay sabab la xiriira arrimo dhaqaale maadaama gudiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya uu dhawaan shaaciyay in xafiiska UNSOM oo ay soo marto dhammaan taageerada qaramada midoobe ee Soomaaliya uusan bixinin qoondadii lacageed ee ka midka ahayd yaboha dhaqaale ee beesha caalamku ay ugu talagashay in lagu dhameystiro doorashada Soomaaliya. Arintaas oo gudiga doorashooyinka u horseeday in muddo bilaa uu mushaar la'aan ku shaqeeyo sida uu sheegay afayeenka gudiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya Axmed Safiina. Ila wareediyo kale ayaa waxa ay sheegayaan in doorashadii ka socotay Garoowe iyo Kismaayo ay si hoose hakad ugu gashay sababo la xiriira culays labada maamul haysta oo ku qasbaya inay ka cagajiidaan si wadida doorashadii ka socotay magaalooyinka Garoowe iyo Kismaayo. Maadaama labada dowlad goboleed culays siyaasadeed iyo mid amniba uu ka haysto magaalooyinka kala ah Garbaharri iyo Boosaaso ee gobolada Gedo iyo Bare oo ah deegaan doorashooyinka labaad ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaana xusid mudan in shirkii golaha wadatashiga qaran ee habeenkii Khamiistii aan si rasmi ah loogu xusinin culays si gaar ah u haysta labada maamul goboleed isla markaana ku qasbaya in ay hakiyaan dhammaystirka doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Dhanka kale, gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in ay ka go'an tahay si wadida iyo dhammaystirka doorashada golaha shacabka Soomaaliya waxa ayna shaaciyeen jadwalka ay ku qabsoomayso doorashada 13 kursi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya taasoo ka qabsoomaysa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waana dowlad goboleedka kaliya ee si rasmi ah u hirgeliyay doorashada deegaan doorasho labaad. Gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay in 11ka ilaa 12ka bishan loo qorsheeyay shaacinta jadwalka doorashada iyo shaacinta gudiga soo xulay ergada soo dooranaya xildhibaanada golaha shacabka ee kuraasta taala magaalada Baraawe. Waxay sidoo kale sheegeen in 17ka bishan ay si rasmi ah u bilaabayaan doorashada 13kan kursi ee liiskooda ay soo saareen isla markaana ka qabsoomaysa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaana ku wargeliyay dhammaan cid walba ay qusayso doorashada kuraastan 13ka inay u diyaar garoobaan ka qaybgalka hawlaha doorashada si guud ahaanba gudiga ay ugu fududaato inuu guto waajibaadkiisa. Si walbaba ha ahaatee, doorashada golaha shacabka Soomaaliya oo dhowr jeer dib u dhac ku yimid ayaa waxaa laga sugayaa dowlad goboleedyada iyo xukuumadda Soomaaliya inay ku soo gabangabeeyaan 25ka bishan oo ah waqtiga kama dambaysta ah ee loo qorsheeyay.
waxaan xusid mudan in dawladaha meesha caalamka qaar kood oo Mareykanka ugu horeeyo ay ku hanjabeen in hadii hoggaamiyasha siyaasadda Soomaaliya ay ku guuldareystaan in doorashada socota ay ku soo gabangabeeyaan 25ka bishan ay ka qaadayso tilaabooyin adag oo ay ka mid yihiin in ay ku soo rogayso xayiraad dhinaca socdaalka. Xurindhaada CBA Muqdisho.